حرام ما انت موضوع انا يعني ان كان دكتور موضوع ولا لها موضوع هذا important to you هاي because problem وين انا قاعد صار ده عن سو مالين هاي problem اتي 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 وين انا قاعد صار reason كأنا انا وحيت انا ده بعد ما قاعد صار ظروف تاو بدن ظروف هذا دكتور سو ماري بناء ده كان وحال دي ظروف تلا سكوبرتا ولا لها بدن حد يرتا نساء اقول اقنع هاي social media بدن يبنان كسو دي جيسا وفي عن تاني دكتور كنا في سان لكن وحكا في عنا لهيت ان سكن الله حلستو so ما أنتوا حاولوا في كري reason كأني كرت محيطة reason كون كلا قد سنان كرا لكن هل من روعنا ضد كحسوسي أنا الحمد لله ولا لا ولا يا أنت الله هنا ضد ككلت ولا لا الله مقدر يبقى ولا لا سين برهرتا هل ملا لقى سو ضد بحاي هل فاميلا لقى سو بحاي ما كلا فاميلا على كلا إيمالي لكن تنجر تاو حيطة قفل بقى شخصية دي سسي وين أنا سسي وكرة سسي أدبك لما سمعنا سا ضد كورونا سو ضد مت معها إن أنا قو ضد كولا لا وضع أي حد أنا كلا ودنا أمو ولا كلا صور مع kala wadan durufti yak inta soo qof walba bi adu joogo oo noocaysa naqda badana way ku qaadaa een waxa la ilooba marka walaal markii leeyahay kalmadti aan maanta waxaan markaas ku keenay xaafadeeda hadalkaasi ilmeega dhaxwada aan khudbadan waxaan kala ugu soo jeedey khudbadan waa iska jeclahay ee walaalaha sembere oo istagaali jiray wali hore istagaali jiray أني ولا شيء وأصرفني وأستغلني ولا إسكو خيلي جري لكن هبين كسرت على سلطة جري ولا إسكو سيحة جري ولا لك عبدود لو مقاعد جري ريزن كا ولا وينا مرك لو وينا دا وعيدا ليس قرسيو ولا إسكو عافين كرين سلطات كياتين واي ريزن كا أني وحان إسلاي هاي أقلي جيجير وحيا واي walaaltinimadii ma yaraanin laakiin qof walba waa sida bilowniga amalo u buufsamay qof walba tiisi dunya ku culus qofku ugu horeeyo uu yaani dadka kala dhan iskuma tuuri karee laakiin qofku walaalkiisa ma u baahna xuduud inuu iska ilaaliyo markii wax yar la gaarsiiyo qofkaas uu ku qarxaa oo fiirsa problem markaa haysatid nolosha problem ku adag yaa ka la dagaashaa dad ka kugu dhow dad bikaas meel ka mid ah maskaxdaada og inaad qofkaasi tahay walaalkaaga yahay adoo ogeyn ku fikireyna qofkaas inuu ku cafinaa you know that laakiin mana qato dhinaca kalane wuxuu naqdaa dhinac asigana sidoo kale u buufsan so duruufti ya keenayso ana aragno walaala isaga heesto anagana mar qaati naga dhigo sida looga bixi karaa waa horta toolku ugu weyn aniga aan aaminsanahay ee sameyn karaan dadka ishaysaysto aa waxay tahay inay inta isla fariisatiin haddii idinku adag tahayna bareeg inaa kala qaadatiin just simple sometimes kala dheeraashaha ma aragti waxa ku jiro nabada ku jirto laakiin maalmaha ka mid ah maalin aad degantiin isla fariisto qof walba noloshiisa qofka kale taa uga sheekeeyo sheekadaani qof walba noloshiisa qof kale ha ugu sheekeeyo waa terapiga ugu fiican oo shaqeeyo dadka iskugu dhow isdhaawaco qof walba dhibaatooyin uu soo maray qof walba buu xambaarsan yahay walaalaan ka hadlaynaayo hadda tiktok maxaa maqalnaa tiktok waxaa maqalnaa gabdho waalidkooda ka cawanaayo reasonkana ma aha inay caasi yihiin waalidkana ma aha inuu khalad ka saliin yahay laakiin labada dhinacba waxa waa wax awoodooda ka badan aan nolosha soo maray qofba qofka kale wuxuu ugu xanaaqsan yahay ama uu ula dagaalsan yahay ma aha sababta markaas taagnay inside deep down markaan shalay kuu baahnay intee jirtay laakiin qofka asa xataa mis ogo su'aashaas inuu weydiino because time naftiisa muu seenin inuu aamuso dagaalkaasi wuxuu ku inkirayaa waxyaabaha uu u baahnaa inuu ka hadlo deep down laakiin maalinti noloshiisa u baahnaa caawinaad gabar walba oo soo baxday oo keliyeeda isbixinaysay waxay markay weynaadeen u badan yihiin ay waalidkooda heshiis ula naqan karin hooyadooda khaasatan wax gudahooda ku jiro aa ka guuxay psychology markii la dhaho shalay marar badan ay ku baahneed gabadhaada aad ka maqneyd
ayadana exact ma ogo meesha xanuunku uu ka soo bilaawday iyo sida ay dareemaysay markaasii tii haddeertan mas'uuliyadda ay soo qaaday ay ku mashquushay laakiin somehow waxay ku dhawaysaa waay ayaa mas-uuliyaddaasi igu dhiibtay waay haddaan kaa qaaday xataa iyaga ogolaato waay ana markaan kuu baahnaa garabka igu soo istaagi weys as the same gabadha walaasheeda la dagaashana same way because waa dhacdooyin joogto u dhaco waa ma ummadoo dhan ma isku waxay isku sameeyeen isweydii laakiin ciddii caqli leh way ogaan kartaa ama caqli ummadda dhan way leeyihiin waa in qof ka mid ah uu go-aan ku gaaro maxaa naga khaldan sidee waxaan wax uga bedeli karnaa waxbaa khaldan probleemka idin dhex yaala hadda probleemka ma aha probleemka waa probleem qof walba dhibaato uu soo maray uu wuxuu kusoo dareemay keli haddana waxaa la dhahooyaa family aan nahay qofkaana wuxuu taagan yahay yaayaya family aan nahay laakiin wada now if so waxaa u baahan tihiin inuu qof walba qofka kaleeto ugu sheekeeyo nolosha kusoo martay iyagaga sheekee walaashaa la fariiso ku dheh noloshaaga iyagaga sheekee maxaa gabadha hooyadaada la fariiso hooyo gabadhaada la fariiso diib sheeke ah misla geli kartii sheeke gudoo qalbiga laysku furanaa misla geli kartii dadday a hiil garayn kartii haddaa hooyo taa ilmaagay saas xaaladooda taagantahay waa inaa go-aan qaatid adiga aa dhahayd qof walba qofka kale walaalkaaga xaalkiisa ma ogide bal arintiisa intaan naga maqnaa xaalkuu ku sugan yahay si ogaano xiriiryo badanaa ku badbaadaa because hooyada ilmaha mas-uuliyadeeda kuma wareejina haddaysan duruuf jirin ma ogeed markay ku wareejinaysa no laga yaaba waa la sameynaya inay ahayd laga yaaba markaas xaalada ay ku jirtaa naga dhan waa wada ognaa xaalada markaas ay ku jirta only way out you see the only way out hooyo rabta male inay gabadheeda iska dheereyso hooyo rabta male inay cunugeeda iska dheereyso wiil iyo gabarba dhibaatada haysataade markaa dadka dhegeysatid aa wax waay dadna horta si tartiibay u taabatay dadna si xooganay u taabatay dadkii la soo xiriiro waxaa ka mid ah qof ku dhahaa hooyadee ma ay kala jecla hooyadeed ilmaha kale bis ay kala jeceshahay hooyadeeda naxariis ma leh hooyadee ma iga naxayso wiilashana sidoo kaleete madaraadaan ka arkaa wiil tiktok joogo she don't care about me hooyadee ma kala jecla aabaaba iskaba daabo ko wixii because nin iyo naag waxay ku kala gedisan yihiin ninka wax markuu xalin waayo wuu ka ordaa naagna biologigeed waxay tahay in agteeda lagu dago w dhibkay la joogtaa so gabdhahaasiti badanaa ani xal waxaan siiya waxay tahay break qaado wax yar ka dheeraa hooyadaa mana ku jeclo mana ku nacbala soomaali waxaan jecelnaa been inaan sheegno dhahno hooyadaa way ku jeceshaa aabaa waa ku jeceliya waa ku dhaleen no sometimes qofku waxna ma jecla waxna ma naca waayaan kuu sheegaa because of dareenkiisa uma oga dhibaatooyin qofka nolosha kusoo dhaca dagaala lasoo mar dhibaatooyin lasoo waxaa jira intaasoo qof aanan waxaa ka hadlays jeceylka iyo naceebka iyo waxaan laa sheegaysay bullshitka maxaa waa la taaganaa jiro because mar hore wadna wada xireen mar hore intay qufuleenay tuureen because waxay soo mareen nolol aanan dareen la qorin la dhigin soo xalka meesha yaalo dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah gabdho badan waxay ku leeyihiin yasmiin hooyada ilmaha kale iga jeceshaa waxay jeceshaa ilmaha kale inaa aniga u adeego ayagaan dibad keena ayagaan saan u samey ayagaan kan yeela anagaa kan samey wiilashan sidoo kale hooyadee waxay ugu qasbaysaa inaan biilo walaasheyda oo nin guursato walaalayagoo niman guursadan oo ilmo haysato ilmo dadoo nin dadoo familkiisina u biilo waxaan sameyna ma aqaan ani waa shaqeeya waa shaqeeya waa shaqeeya waa orda laakiin waxaan sameeya ma aqaan because qofkan maya ma yaqaan
know لكن هويدو وحو كسوغو يا موالدكو وحو كسوغو يا إنو دوحو مركان فيوجر سميسو مركان عادين الله سميسو ويا وحوان أوقا بطنو وحبرتين وحي برتي إذن قورو را درين كيادة حرمي ومالس كيادة حرمي شان وحيز جعل ملك مجادت يسي دريمانك واح حرمي إنا إنا ماشا زادك مركي قاران حالة داس إيه قاران قفو البوحي وكبقايا حرير كاس إنو قو كوسي وين أجي ذا إنو حرير ماشي يالي لكن وحيا ربين تطالو إنو يقو آن مال ربو وقوس أدبون خوفك بنا آدن كوحا ووحنا إنو كلي دايم كلي نماذ وحن وقفرة ومالي قف كنت ان كلي اهالا هاي كلية وحا ايرون انا يعني اصون مسكح دي سجوغن يعني مسكح دا بكوز مركع روح اجتو حيالا هاو سمينين انا قونا اوغين اومد بيت سو قف كان ايتي اوتوماتيكلي والد كيو او لدى قالا هايو المهي ولا ليس او لدى قالا هايا او ستيل سام مستيق يو سمينو يا او امانا باور انتو كسي ودا امامو انتو سي ودا قريو انتو سي دسا اواتو انتو كسي بحنا كان ستيل لو دبسنو يا ستيل غور جسمو كو توقف قاسو اوينو ستيل وحو دو انيغ لايف كيغا اا قف ول بقف كلو سوغاينو غو ام غارو داس ذا بروبلم سام تايم سكيل ان مدا كورون انا برتدنا نفتا على كلي كولا نولاتيت ان لو شاد كو وي كو احاتو انا دتك عفيسيت sometimes waqtiga wax loo daayaa al waqti daawi waqtiga daawayo sometimes waqtiga u daa break qaado break inta ku jirtidna naftaada daryeel ada waajibaad ka saartay ku saarta male laakin si aad ku ugu fududaato dartiisa waxa go'aan ku gaartay inaad qof kale dusha ka saartid suuleedi ada qaadata laakiin xiligaas soo celinay sida ay loobay مر والبا لك وسوي علين كرتا أحمر كاسميني سيد نوح على روينا أكتر ريزن كاسميني سيد على الأقل أحمر كاسميني سيد نوح قلبك هاك سوق عين سي أجرى وقوق هشت قلبك هاك نوح سوق عضو مهيم وان حلاس بحقوق عين أسمي سيد معها بحايا لأنه لشان ويرتاح نولشان ويرتا اهدي اهدي ويرتا والغو شي قرمتين ما يستيت سواء ذات كان جقشة هاي او حسكو قد قال يسي محيا الله معنا لهم جستوا اسكدا شي بريك لقاطة مرارك مهين كأكل مارمين بريك مركان كلها يقوي معها بس دين تينو ادي ذي ساينا ذات كقوي ست سو ذات كمقوي نيست لكن بريك عقادني bareeg waxa qaadanaysa markii la isku iimaanaayo isku dadka la isku iimaanaayo muhiim ee dadna ka marmin ay tahay xaqta soo marna la kuma daahayst telefoonka qabsana hooyadaad waa salaam laakiin ku daahayst illa adiga ah heel gareysid ina heel gareysid oo baahan tahay xayil adi hadda caafimaad qabin adi hadda faraxsanayn iyaal hadda leedahayne ma awoodood ma qaadi kartid maalintayna qatab dhulka ku la galay maalintay naqtaa dhulka ay kula galay hadaysan hadda kula galay hadaysan sariir hadda kugu soo aruurinay hadayna eeb xoogan qalbigaaga galinay hada guurkaaga kaaga baabbeen oo kaaga baabaaya fuyujirkaaga oo kaaga baabaaya adduunka waxa uu adag xariir aan la goynin ma gooy kartid xariirkaas laakiin bareega ka qaadi kartaa video kala uga hadlaya jirto xidid kala ma goyn karo diinteenana way diid xidid kana haduu xumaado xataa ugu soo fiicnaada laakin right tool u baahan tahay inaad samaysato ma laga yaabo inaad taa qofku wax fixeyn lahaa انت على ده السودي انت ده ما نوايس وادي كرتا وحن كورة جينا يا بش بش يا برواق وانا فيديو وان كفائد دي حكو لها الليسو ولا شادة يا سمين ان شاء الله وحر جينا يا انا فيديو غانيتي كفائد دي سدا كفائد دي سوال الكلوبة هنقدر في امان الله